من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صرابا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أهلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا هللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم إن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر واتقوا ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن أيال إيمر وهين دعال لذا أدون كميل والبو آد كجوكتان باس ما نشيغين برين أي مبريدين قد بدا آنو كسو قادن دون برنامج كين وحاوي هدي الله أود لأو كرا لنقضو هشيسكا محمد عبد الله فرماجو يو محمد حسين روبل أيانو ديرد ساري دوننا وعن سكوار مريد دونا كيلغي تليا محمد عبد الله فرماجو روسا ايا اللوغا كاني قدiga دورشادا قدوميهي سي وين با اللوغا اتكادي نيكي فرماجو ايو عبد عسيس لفتا قرين اي وتين وحوها ليكوب ايو طوانحوت هالك سعيد عبد الله داني نيكي او وتي اي ماير كي بوساس اهان جرينة أفر يتوان عد أوكو قولي استي محاي كان ديغان تاي تاسي قضب كاسي ساقا أيانو ديرد ساري دون نهدي إلهي أكرر لنقضو لبداسي أيا أقوي وحي سوهو سقل أيانا وان قدري دوننا أرنت بي اس اف بوساسو يسعيد عبد الله الدين القرو لكن دورشادي دعضي مانتي أول ناف روبلي رئيس الوزراء شركة وضع تشيغة مامل قبلية دا وجلباء وقبصدي أولها نما يو قد ديغان سيدان أكلاب ديريها أهاتو هلا يقو احترام وحوال بوادي قاعد كاتين وحي نتيجة دو نقطي إن دورشادي ديب لوقبت فيد وحار ديمان حالين تا قلافاتك إرو سيديبو أجوغا أولا مبورين لكن قدومي نما دي أيّا النقطتين إن لقو ترتمى أو دورش الله قبط ماشا إيادا اللعق وعلم باع لقو كلاقاتي
lacag waalan ayaa lagu kala qaatay. Waxay wateen 4 qofood, markaan laba iska dhigno, labada ugu saameynta badan mid wuxuu waa Abdicasiis lafta gareen imaanshihii Muqdisho uu imaanayay. Shuruudiisii waxaa ka mid ahayd in la siiyo xallinta khilaafaadka ama fiid guddoomiyaha in midkood la siiyo. Ma garan doono hadda kolley xallinta khilaafaadka iyaduna doorasho ayaa dhacaysa guddoomiyaha. Cidda macnihii adkaan doontaa ma ogi, iyo lafta gareen in la siin doono. Laakiin nin digil iyo mirifla oo raxaweyna ayuu keensaday lafta gareen. Waana ninka ay wateen Villa Soomaaliya ka soo jeeda ninkaasi Diinsoor 11 cod helay oo isaguna lagu magacaabo, haddaanan qaldanayn, ina Abdicasiis. Marka si kastoo ay ahaato, lacago waalan baa la dhiibay meeshaan. Qofkan guulaystay marka Muuse Geelle waa nin daarood ah, waa nin Siciid Cabdullaahi Deni uu wato weeye, uu bahalkeynayay, uu caawiyey oo meesha u jooga. Nabad iyo nolol muxuu ka qaban karaa? Taasaan diiradda saarayna. Ilaan qodobka ugu muhiimsan loo macnihii sababta guddoomiyaha guddiga fiid loogu ordaayo oo intaasoo dhaqaale loogu dhiibay waxa weeye in wax la boobo waay, mise wax kale ayaa meesha. Haddaba ninkan wuxuu samayn karaa qashqashaad weyn buu ku samayn karaa doorashada. Waxaanu aragnay mucaaradka iyagoo aad u soo hambalyeynaya, hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Qayre, maanta uma aysan kala harin hambalyadooda baxaysa. Kow, afka hore waay. Sababtay u soo hambalyeynayaan waa maxay? Kursiga ay iyagu doonayaan in la celiyo oo murugo iyo macaluul ah waan hakinay inuu dhaho ayay ka sugayaan. Waan laalnay kursiga, macnihii iyagu ay doonayaan in uu fududeeyo, u fasaxo. Laakiin hawli waxay ka taagan tahay. Nin baa heesay, wuxuu yidhi hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu wato, marka Axmed Madoobe iyo Deni oo darawalladooda ay la yimaadaan, uu ka hadli kari waayo, uu kuraasta uu u furo, tiimka kaadiriinta Villa Soomaaliyana uu ku dhego, sida Baydhabo, sida Dhuusamareeb, sida Muqdisho gobollada waqooyi, sida Hirshabeelle, xisaabta markaasay qabsanaysaa isaguna. Waaye muxuu baawar uu leeyahay? Rooble ayuu wax yar ka rooyahay. Muuse Geelle federaalka waa isku dardar, guddiga uu guddoomiyaha u yahay waa la isku dardarsaday. Isagu waa kii waa fure wax qashqashaadi kara, dood gelin kara, culays ku keeni kara boobista kuraasta lagu heshiiyey shirkii wadatashiga qaran. Rooblena la yidhi mushaahidiinul kiraam, ka noqo ciyaartan adiga, briiskaaga cun, waxba go'aana ma lihid. Somehow Rooble waa uu ka itaal badan yahay oo dooduu keeni karaa, laakiin isagana waxaa ka awood badan guddiga federaalka, waxaa ka sii awood badan midka gobolka. Maxaa yeelay midka gobolka ah dheri ninkii u dhow ayaa dheefta kala baxa. Axmed Madoobe darawalkiisa markuu keenayo, lafta gareen darawalkiisa markuu keenayo, qoorqoor markuu darawalkiisu keenayo, Deni markuu darawalkiisu keenayo, Guudlaawe markuu darawalkiisu keenayo, Qadar Guuleed markuu darawalkiisa uu keenayo, hadde kan siit ee gobolka ah ayaa dhihi kara waan joojinay iyo waan fududeynay. Ilaan iyagaa gudihii jooga, iyagaana wax burin kara, iyagaa wax socodsiin kara, iyagaa caga juglayn samayn kara. Meeshana mar walba nisa way ku laaban tahay, ha hilmaamin, nisa way ku laaqan tahay. Marka sidaa awgeed, haddii
kan federaalka uu yiraahdo mucaaradka ay soo maraan tusaale kursi baydhabo lagu doortay ama dhuusamareeb ama hirshabeelle muuse geellow kursigaa noo haki dood geli hadday dhihi maagaan sidii kursigii yaasin farey oo kale iyo kii jawaari waxaa imaanaysaa in kuwa gobolka ay dhahaan sidii daraadba dhacday annagaa awoodda leh. Heshiiskan wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha doorashada inuu ku wareejiyo maamul goboleedyada. Heshiiskii ugu dambeeyeyna boob in la macnihi la meel mariyey. Marka awoodda muuse geelle way xadidnaan doontaa, mana ka maaranto bahashan macnihii xoog isu sheegasho kama maarmi doonto. Waxa weeye meesha xoogna uu imaanayaa maamul goboleedka villa soomaaliya la jira awooddooday adeegsan doonaan power guddigana federaalku way ku jiraan kan goboleedkana way leeyihiin dani ma dowlad macnihii federaal baa xukunta isaga waa maya wuxuu garowa uu ku qaso ma macnihii dowlad federaal baa macnihii gacanta ku haysa garowa kismaayo ma dowlad federaal baa gacanta ku haysa waa maya marka wuxuu ku qasban yahay muuse geelle in uu bareeg qabsado bariiskiisa uu ilaashado somehow qashqashaad wax uu keeni karaa laakiin awooddiisaa uma sii foga waxaa ka awood badan maamul goboleedyada waana sababta keenaysa nimanka nabad iyo nolol la baxay oo annagu aan u naqaano nabar iyo naxdin ama murugo iyo macaluul aan u naqaano marka ninkan uu soo baxay oo la yidhi hadda waa idiin dhammaatay sababtay u leeyihiin ninkan waxba nagama qaadi karo meeshaasay salka ku haysaa aan kuu sharaxayo waxba nagama qaadi karo sababtay u leeyihiin waxa weeye meeshan waxa weeye waxa la boobaa lagu ballamay kursi la doortayna inaan dib loogu noqonin Rooble iyo maamul goboleedyada oo isor fadhiya go-aankaasaa la gaaray oo hoosta laga xariiqay liannahu Rooble waa la ridi lahaa haddii shirka uu fashilmi lahaa baarlamanku aadi lahaa buruskii ama dubihii mursal ayaa ku dhici lahaa marka Rooble maadaama jilbaha maamul goboleedyada uu ku ooyey markaasaaba la kala dhammaystay niyow nin walba wuxuu boobi karaa ha boobo baashan waa doorasho dadban macnihii lugta aan furno lugta aan furno marka maanta sabti bay ahayd doorashada laba bilood ka yar in lagu soo gebagabeeyo 4 maalmood baa la qabtay maanta waxaa la doortay guddoomiyihii guddiga doorashada ee fit soman kuraastiina hadda waa la soo daadinayaa tusaale galmudug hadda waxay soo tuudhay 22 kursi ayay soo xaaqday hadda 22 kursi hadday soo tuurtay maxaa dhiman marka hal gacan waa 22 kursi waa kuu sheegay ani doorashadan waxay noqonaysaa wadatashigii kadib markii barida ra-iisul wasaare Rooble dhulka loogu dhiftay kadib waxay noqonaysaa ayaan ku dhahay hal maalin in la doorto 7 xildhibaan ama 50 xildhibaan maalinta xigta in intaas la doorto ma Puntland oo kale macnihii wuxuu rabaa 2 mar inuu ka dhigaba galmudugna saasay u socotaa baydhabo la mid waaye marka bahashan hadda macnihii lugta waa la furay goormee la furay marka waxaa la furay 8:48 kadib markii ay kulmeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble iyo keligii taliya maxamed cabdillaahi Farmaajo markii kafool ay u kulmeen ay wada fariisteen lugta markaasaa la furay aniga laakiin waxaan la yaabanay soomaalida intaas oo idaacadoodaa jira intaas oo wargeysaa jira maca BBC-da ku dar VOA-da ku dar kulanka Farmaajo iyo Rooble idaacad sheegaysa anuu ma arkin ilaa hadda saacado badanana ka soo wareegtay yaa laakiin waxaa laga yaabaa hadda hadaan sheegno idaacado sheegi doona saacadaha soo socda ama berri iyo waad arki doontaan raalli ahada marka muhiimaddan aadaynaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble wuxuu u tagay maxamed cabdillaahi Farmaajo isagoo gurguuranaya oo macnihi 4 ku socda oo 4 qaadaya
jilbaha farmaajo ku dhigay. Markaati bay leedahay waxaan sheegayno, iska dhamaan bahdal maahan, laakiin warka sida uu yahay waa sida. Hadda ka hor markii Mursal iyo Muuday ay dhexdhexaadinayeen uu jilbaha sidaan uga qabsaday, aad u jeedaan sidaasuu jilbaha uga qabsaday 84 saace ugu dambeeyey. Anoo weli abraara ayay tiri gabadhii haystay, anoo weli abraara, Allah Allah wad hay ogeysiinin, anoo weli macnii abraaraaya oo caloosha ku socda, Allah wad hay ogeysiinin oo dantaydii aan gaarin. Way markii Farmaajo uu tegay Rooble, waxaa lagu yiri maxaan kuu qabtaa, what can I do for you, maxaan kuu sameeyaa? Wuxuu yidhi madaxweynow, anigu waan qaldamay, ma qaldama waa Ilaahay, maadaama anigu aan qaldamay, shaqooyin aan shaqooyinkayga ahayn aan macnihii waqti geliyey oo aan mashquulay, waxaan rabaa horta inaad iga raalli ahaatid, inaad raalli garayn aad iga macnihii inaan ku raalli garayaan rabaa. Raalli garayntaasi kadibna waxaan doonayaa shaqadaydii culays baa iga saarane, culays baa isaarane, Allahayow, shaqadaydii culays baa iga saaran, doorashadii la ii wakiishay, la ii xil saaray, ra'iisul wasaarow culayska inaad iga fududaysid, madaxweynow culayska inaad iga fududaysid, oo ma arkaysa shaqadaydii labada bilood aan qabsado ayaan doonayaa buu yidhi. Muxuu sidaa u leeyahay? Taa waa sharaxayna. Laakiin Farmaajo wuxuu ku yiri warniyow, shalay baa adigaa lagu kari waayey, adigaa mar buskud ku dhacay, adigaa mar macnihi bangi ku orday, adigaa mar mucaarad ma arkaysa macnihi dhabarka u dhigtay, marba amniga adaa ku booday, anigu shaqadaadii kuguma qabsanin, markii haddee damdamtaada aan fahmi waayey ayaan gacmaha kaa qabtay yuu yiri. In gacmaha lagaa qabtana waad istaahishaa markaasi, dhowr jeerna waad ila heshiisay, waana ka baxday. Marka anigu awalba wax kuuma qabin, ayaan dhowaydna macnihii shaqadaada waan kuu fasaxay, ilaan waad ogtihiin, waa kuu sheegay aniga, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo labadaba Maraykana la soo hadlayaan ku dhahay shirka wadatashiga, macnihii markii waa la isku mari waayey lalahaa. Farmaajo waxaa lagu yiri, ilaan Farmaajo waxaa u qorshaysnayd ninkaasi haddii shirka uu guulaysto iyo hadduu guuldaraystaba Mursal inuu u geeyo ninkan, oo sidiisaba iska rido ninkii lagu bedeli lahaa ee habar gidira waa la diyaariyey baan kuu sheegay. Waxaana markaasi kuugu daray Rooble, shirka ugu dambeeya uu qaban doono waa shirkan aan ku dhahay, haddii shirka uu guulaysto iyo hadduu guuldaraystaba, hadduu shirka guulaystana Rooble madaxweynaa la dooran oo macnihii ciddii Ilaahay u calfaa Rooble meesha uu ka bixi, haddii shirka uu guuldaraystana dubihii Maxamed Mursal baa sugaya. Aniga saas SMC live saasaan kugu sheegay. Marka isku soo wada duub, Maraykanka marka Farmaajo waxay kula dhageen ay dhaheen, Farmaajo waxaan kaa codsanaynaa niyow, doorashada waan u jeednaa, ra'iisul wasaaraha meermeerinaya, annagaa canaananaynaa, ninkan waxba baarlamaanka ha geynin sida kuu qorshaysan, gacmahaad ka xidhay shaqadiisi inuu qabsado labada bilood, isagaaba laba bil ka badan kulama joogaaye, cimri dhammaaday, ceeb laguma sagootiye, yaa labada bilood hadduu shaqadiisi kasoo bixi waayo annagana shaqaan ka qabanaynaa, adiguna macnihii turaan turee, macnihii gacantaadu way furan tahay, bahasha adiga gacmaha la soo gal, haddaa rabtid doorashada cancel, haddaa rabtid macnihii extension qaado, annagu kuguma farafaraynayno, laakiin kaadi badana waa loo gogol badiyaa jaanisii baa la yiri laba bilood. Macnihii doorashadan macnihii ha dhex boodboodo. Farmaajo marka wuxuu ku yiri laba bilood jaanis waan siinayaa, ma uga badinaayo, laakiin ciidamadan iyo amni iyo security intelligency arrimahaasi uu ku dhex jiraa, dastuurkeennana sidaasi ma qabo, haddii arrimahaasi uu ka tanaasuli waayo waxay tagaysaa marka dambe in la isku dilo xataa.
baarlamaan iska badhaafay saasuu ku dhahay Mareykanka Farmaajo marka waxay ku dhaheen isagay iswaan ba annaga soo canaananayna waa tii Rooble macnihii lala soo hadlay iswaan habeenimo maalin jimcaha iyadoo shirba aan jirin dhagaha laga canaantay dhagaha lagu dhiftay oo la yiri war adiga amni maxaa kaa galay amniga ma buskud ba ma timir ba ma briis ba ma baasarca ba ma gudaafad la boobayaa siyaasa muufa miy ma ahan malay dabowna ma aha mishaar afweyna ma war fiiri amnigu ma isbaara amnigu ma gocosaa amnigu ma quula amnigu ma qaradameer ba war maxaa kaa qaldanaya Rooble adiga jid aan jidka jihe kalead aaday baa la yidhi waraabku sidee amniga baydhabo oo lagu xalool galaa ma ahan fahmaysa amnigu waa amni taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha maxaa farxan qaroole iyo guddoomiyaha gobolka oo maamul goboleed u dhigma iyo taliye odowaa oo abgaar ah iyo yaasin farey oo wacaysloos nisa jooga adi maxaa ku daba dhigay hadday amerikaan meel u yimaaday miyaa laga hadli karaa amerikaan weera soo qaadayaa soo galow haye heestaa soo qaaday kadib Rooble walaaliyaalo walaal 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 walaaliyaalo wax la yaabo waa lafta gareeno adaa curadkii ay badbaadi badbaadi sheekadii walaq ha qororo ha heestaa soo qaaday Rooble markii iswaan iyo Mareykan ay soo calaanteen hees wuxuu qaaday amerikaan weera soo qaadiyaa soo galo haye walaaliyaalo walaal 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 walaaliyaalo wax la la yaabo waa aniga taliye ciidan ma rabi ani amni shaqo kuma lihi aniga taliyaasha shaqo kuma lihi aniga gubernatora shaqo kuma lihi bariiskaygii buskudkayga alfa bas ammaan hala ii siiyo waa tii uu dhahay oo idaacadaha ay qirqirinayeen annagaan idiin sheegnay oo markii dambe xataa tii amniga doorashada lagu keenkeenay oo lagu yiri maamul kasta amnigiisa isagaa watee garowe iyo kismaayo orod ciidama gee isla markaana ka tali markaas ka dibaan annagana baydhabo iyo dhuusama reeb iyo jawar aadna xukumaysaa gobolka banaadirna markaasaa xukumi kartaa Rooble waa tii barida dhulka loogu dhuftay aan kuu sheegay haddaba maxamed cabdillaahi Farmaajo iyo Rooble kulankooda marka Rooble shaqadaydaan rabaa maad leedahay haa okay laakiin awooddii maamul goboleedada ahaa ayuu yidhi Farmaajo adaana gacanta u geliya anoo adiga igu xumaynahay mana kaa filaynin sidaas intaan ku doortay oo macnihii aan islahaa garab buu ku noqonayaa oo aan kaala soo dhexbaxay 37 qof CV-gooda ra-iisul wasaare aan kaa dhigay yaa meeshii la rabay in shaqadaydii aad qabatid anaa iga hortimaaday anoo adiga igu xumaynaya yaa ayaad awooddii maamul goboleedyada gacanta aad u gelisay maantana gacanta wax kuguma jiro marka haddaad leedahay ma arkaysaa macnihii culayska iga fududee meelahaygan orda haddaad leedahay dee awoodda maamul goboleedyada gacanta u gelisay haddana waxaa weeye waan ba heshiinay shaqadaada qabso inaad ku mashquusho ciidamada iyo inaad ku mashquusho buskud iyo macnihii timir iyo inaad ku mashquusho bangi lacag ku jirta dee adiga maalinba meel ku dhacay mar bangigaa macnihi afka la gelaysay mar diyaaradda dabadeeda buskudka mar timirta mar macnihi briiska mar mushaarida mar gudaafada mar ciidamada mar adigaa meel walba ku boodbooday mooyaane anigu shaqadaydaan haystaa haddaan ahay madaxweynihii adiguna shaqadaada adigaa baylahay sanad inaad doorashada ku qabatay ahayd waa ku qaban weyday hadda iyo dan Rooble raali garayn ma isiisay haa okay waxaad haysataa mandate-ku waa 2 bilood doorashadana waxa weeye 4 maalmood in lagu soo gabagabeeyo waa sharci hadday u badato 2 bilood shaqadaada qabso kuguma dhagani soco marka sababta macnihi Rooble intuu baxay Farmaajo jilbihiisa u qabsaday habeenimo uu u guureeyey maxay tahay middaana u baahan inaan u fahamno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed labada qowmiyadood ee maayga maxaaga sababtan ku sheegaya ra-iisul wasaaraha
darbiguu soo taabtay. Ma ahan jacayl uu ula heshiinayo Farmaajo ra'iisul wasaaru kaa dhigay ee ma ahan. Farmaajo berri ka saa dambe, macnaheedu markuu guuleystana ra'iisul wasaaraha kaa dhigo, ma ahan inuusan ka dhigayn inuu ogyahay. Hadduu xataa Farmaajo guuleysto uu ka dhigo ra'iisul wasaare Rooble mar kale, ummadda Soomaaliyeed ayaa tuuriyeynaysa Farmaajo nafsadiisa oo wax yar oo taageero hadda ka helay. Laakiin sababtu waxay tahay meel walba uu ku booday waa laga soo xiray. Dhaqaale ma hayo. Qadara ugu dambeysa ugu macnaheedu meeshii ugu badnayd qadar ay ahayd iyadana 9 dhangalaasa loo soo geliyay lacagtana koraa laga tusay. Waxaa lagu yiri hadii Farmaajo aad ka hortimaadid iyo Faad Yasiin lacagtan guduud aan ka saarayna kuma fasaxayno. Haddii aad shaqaysatidna had walba saa u shaqaysatid baan lacagta kuugu soo fasaxayna. Gurina waa laga siiyay qadar. Oo haddii xataa ra'iisul wasaarnimada uu gabo waxa weeye macnaheedu qadar inuu sii dego ayuu doonaya uu moolaysto. Marka wixii dhacay way dhaceen, xalay dhalay bay dhahan reer mudugu. Wixii dhacay way dhaceen, niyo waa fashilantay. Fiiri bangigii uu aaday, lacag uu u doontay, wuu heli waayey. Ciidamada mushaarkooda inuu cunuu damcay, way u shaqayn weyday. Ilaan lacag raadis waa ninkan xilliga kala guurka lacaga in la abuurto ogyahay, sidii ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore waqtiga kala guurka qandaraasyadii la qaadan jiray. Laakiin waraaqo la diyaariyey baa gacmaha looga qabtay. Waayahay xundubay buu u diray Masar, dhaqaale noo soo raadi buu yiri. Masar waxbaa laga waayey, Masar iyadaaba qubus safka u gasha. Kadibna wuxuu yiri orod Imaaraadka lacag nooga raadi, 4 milyan baa 2 milyan in lagu shubo kaasada maaliyadda Bayle lagu sasabo, 2 milyanna in ay soo qaataan bay ku heshiiyeen. 2 milyan markuu xundubay uu soo bisleeyey, niman la taliyaal oo habar gidir baa hoosta ka galay Rooble. Siiba saxda waxay ku dhaheen war ninkan abgaal 2 milyan haddii uu soo qaado, milyanna isaga uu qaadanayo, adiguna milyan aa qaadanaysa ra'iisul wasaare. Maxaa dhibkaas ku geliyey? Soo briiskii ma bisla. Nin saxdaad u dirsanaysaa $10,000 baad siinaysaa, 2 milyan uu ku soo qaadaya, 1,900,000 baad jeebka gashanaysaa. War ninkan hawada ku cun. Watii xundubay isagoo Imaaraadka jooga Rooble taleefanka uu ku dhagaystay, hawsha way baaqatay, la yiri nin saxda loo diray. Xundubay taksi uu ka qaaday Sirdoon, macnaheedu taksi qaada la yiri oo hoteelkii uu degay iska bixi la yiri markii dambe, oo dhulka la wareegay. Lacagtii aan la helin xundubay isaguna waatii uu saliga Facebook-ga uu soo dhigtay. Farmaajo isagoo adisaba maraayo xanuunsan, xundubay uu telefoonku la soo hadluu yiri, madaxweynow yaanaa ku waramayee horta aan imaado mugga. Haye imow. Xundubay markuu yimaaday Soomaaliya waatii Farmaajo uu u faruurmay uu yiri, madaxweyne saasay ahayd, saasay ahayd, Masar la ii diray, saaxiib bay ahayn Xundubay iyo Rooble markii hore, Imaaraadka la ii diray, wixii intaan soo dhameeyey si adinka la idiin khayaano, 2 milyan inta la idin siiyo, 2 milyan aan cunno, siduu u lahaa markii dambe. Ikraan taaliin waatii uu yiri, goor galab ah madaxweyne unukoo fadhina, aniga ra'iisul wasaaraha shaabigays aan cabbayno. Waatii telefoonka inuu soo qabsaday ra'iisul wasaaruhu Faad Yasiin inuu wacay, uu yiri, gabarta ii soo dir inaan la kulmaan doonaya baa buruuftayda caddaydaan u soo dirsaha. Waatii ra'iisul wasaaraha loo soo diray gabarta Yaasiin Farey, Faad Yasiin Yaasiin Farey u diray oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Nisa ahaa. Kadibna baabuurkii Yaasiin Farey lagu soo qaaday, laptopkii gabarta laga reebay, kadibna ra'iisul wasaaraha baabuurkiis darawalkiisa wada dhexda inta la istaajiyey lagu wareejiyey, gabarta ra'iisul wasaaraha loo keenay albaabkiisa marka lasoo roojiyey muggaa kadib uu yiri, gabarta qaad tiyaatarka baabuur ku sugaysa u dhiib. Iyaba tiyaatarka 2 baabuur oo jasiire ka timaaday oo aad u hubaysan lagu wareejiyey, kadibna tiyaatarka ay ka qaadeen gabadha mahaasay gashay. Waatii Xundubay markii dambe xogihii xataa Facebook-ga uu salli soo dhigtay uu shirib maalin Ilaahay keenay markii dambe. Waatan Xundubay macnihii Rooble inuu erga u dirsado ay tagtay. Ilaan Xundubay 16-kii wuxuu yiri Facebook-ga,
ayaa soo fariisan doonaa Rooble anigu waxina dhaxmaray waatii Rooble uu ku waashay xundubay hal iga qabto ani xundubay hal iga qabto aniga aniga xundubay aniga xundubay xundubay aniga xundubay aniga xundubay xundubay aniga xundubay waatii markii dambe xundubay imaamka abgaal loo soo diray oo la yiri xundubayow waa la isqaban jiray war ninkan uu dhiiqaysan yahay walaalow ka joog waatii markii dambe imaamkii abgaal xitaa uu yiri haddee anigu haddaan joojinayo salliga facebooka 16-ka waxaan ku joojinayaan u baahanahay waatii $100,000 Rooble macnihii degdeg looga qaaday xundubay si uu u joojiyo isagoo Turkiga ee isdul saarantahay lugihiis macuus xiran facebook inuu salliga soo dhigto marka sidaasi daraaddeed macnihii Rooble marka Rooble marka maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu ku yiri niyow aniga macnihii meel aan ka baxsado male labadan bilood shaqadaydii culayska iga qaad wuxuu u leeyahay maamul goboleedyada sida qoorqoor iyo lafta gareen iyo guudlaawe iyo qadar guuleed wuxuu doonayaa inay wada shaqaysiiyaan haddii Farmaajo aanu la heshiis ahayn Rooble awooddana mar hore uu ku wareejiyey maamul goboleedyada yaa warka dhagaysanaya xitaa hadduu baydhabo ka dego waa la soo dhowaynayaa laakiin ma kursigan ha la joojiyo iyo kursigan ha la yeelo miyuu dhihi karaa waa maya wuxuu noqonayaa wanoolan dardareeran meesha mayga ay kala yihiin wax iska socdo iska dardareera oo wax go'aan aan lahayn wanoolan dardareeran sidoo kale sababta Farmaajo uu la heshiinayo waxaa weeye cabsibaa haysa cabsida haysaa waa maxay Rooble in la diluu ka baqaya kursigana waa la isku dilaa ciyaarta marka ugu dambaysa caliyare darad waa la qarxiyey Soomaan yariisa waraa loo dila Soomaan macnihii meeshaan waxyaabo waaweynaa laysla maray kursiga marka ugu dambaysa cabdirashiid cali sarmaarkaa lagu dilay kursigan oo majeertoona cusmaan maxamuuda laascaanood waad ogtihiin 15-kii Oktoobar 1969-kii wiilkii cali saleebaan uu dilay oo kursiga macnihii cali saleebaan uu macnihii aa laydinka booba la yidhi marka macnihii naftiisana uu u yaaban yahay Rooble meeshaan sirdoonaa jooga baasha qabiil keliya ma ahan sirdoonaa jooga oo caradaas ka badan caanoolayda waa sirdoon bajaajlayaasha waa sirdoon way ku jiraan kuwa qashinka xaaqaya waa sirdoon dukaanlayaasha waa sirdoon ganacsatada waa sirdoon wiil darraad ayaan la nimay dhahaan wareysanayeen oo raxweyna Nairobi jooga wararka uu sheegayo kala bar waa runtiis been ma ahan annagaa idin xaqiijinayna hadda ka horna marar badan waan sheegnay waxaan idiin sheegnay sirdoonka Soomaaliya sababta xildhibaanada badana ay u hadli la'yihiin waa dad iyagoo qaaqaawan filimaan laga haayo niman iyo naagaba ay u badan yihiin aan ku dhahay shaqada ugu adag waxyaabaha damujidiid ay ilduuftay laakiin nimankan villa Soomaaliya jooga ay ku dhaqaaqeen baa ay kow ka tahay aan ku dhahay anigaa garanaya ma ahan waa lagugu sheekay maan anigaa garanaya gabdho sirdoon ay u qoran yihiin in ay la soo wastamaan ama ay la soo tuntaan mas-uul macnihi heshiiska lala galay ee nisa nabad sugidda markay qoranayeen sidaa ay taanaaba aqaanba horeyna waan idinkugu sheegay war dadkan badanaa dad filimaan laga hayay u badan yihiin aan ku dhahay waa kuu sheegi jiray aniga wiilkaasi warka uu sheegayo waa xaqiiqo waay kaasi gabdhaha qaabka heshiiska loo siiyana waxaa weeye waa dhaqaaqaysaa mas-uulkaad u tegaysaa gabadhu waxay wadataa xanjo ayay wadataa qalab yar oo mikrofonkan inta igu xiran 10 jeer ka yar oo tixsi la'eg ayaa injirka ugu jira candhasaabka ama meesha naaska ku aadan markaasaa ninka mas-uulkaa markay u tagto hadduu jilicsan yahayna wuuba jilicsan yahay hadduusan jilicsanayn 2 bilood ha ku qaadato 6 bilood ha ku qaadato gabadhaasi ha la qabo ama yaan la qabin waxaa weeye ninkaasi si kasta oo cod kaga keeni karta iyo muuqaal inay kaga keento waa kontoraaddeeda sida haddii ninka uu adag yahay
ولا ورورجين وي دبا صحن وي سجلعن وي سدغي حدو وداد يحي مهر ديار هل قبرنا تديل رب حدي مهر معني حدي مهر وسن ربين معاصي ديار يد نوع ولبا يغليسا مركاي ودا كلمان يا انت مسخوشة او كو مقاية هاي باي عبتانك وحوقو درايسا هدي عبتان عن سورو بينينا حانجا اي وضطي سينيسا او نسا او سو ديبتي حانجا داسي حبيبي افكا عرفسو مركا افكا اي او قليسو يا يادا حانجا عادي اي هايساتا لكن تاني واو حبالو كجرة ننكاسي سريه او هايي او نن وقل قل مايا qalabka ay wax ku duubayso wax weyn ma ahan marada markay dhigato qalab meel in la suro u baahan maan marada isagoo ku duuban xagga iska dhigaysa sariir ama joodari meeshay tahay xagga isaga tuureysa oo awood badan yahay caadi u duubaya hadhowdi iyadu un baa laga jari isaga loo dan leeyahay waa lagu rikaatayna mas'uuliyiinta saasa loo haysta ninkaasi way la wastamaysa haddii uu yiraahdo dabada diyaar haduu yiraahdo xibinta taranka diyaar afka diyaar kontraadooda sida ah ma aha aniga waxaan been ka sheegayo way badayn wiilkaasi waxa uu sheegay waa runtiis xildhibaano badan hadday yihiin hawiye hadday yihiin raxweyn hadday yihiin dir hadday yihiin daarood hadday yihiin beeshanad goboladooda aan u hadli karin iyadoo ay dhibaataynayso villa soomaaliya sababtu waxa weeye ma hadli karaan qodobkaas isaga ah waxa weeye hoostu ka xariiqaya wiilkan waxyaabaha uu sheegay dilka injineeriyiisow sida uu sheegay waa sax ra'iisul wasaare Rooble isagaa ku lug lahaa sidoo kale gabadhan ikraan tahliil ra'iisul wasaare Rooble waxaan dhihi lahaa qayre gabadhan ikraan tahliil ah yiriisow markii la dilay kadib Rooble wuxuu la kulmay ikraan tahliil oo sarkaalad yiriisowna gacan yaro u ahay iyadu way badbaaday fiiriya gacan yari yiriisow yiriisow waa la dilaa iyadana way badbaaday fiiriya waana gacan yare Rooble wuxuu ku yiri Rooble wuxuu qeyrade Rooblaan igu soo noqnoqonay qeyre wuxuu ku yiri gabar yahay adi meeshaan isaga tag lacag aan ku siinayaa dibadda aad annaga waxaan waa ku dhex jirnaa ka bax meeshaan sababtu sidaa ula maxay tahay gabadhan in macnihi raadkeeda macnihi la raaco hadhowdi kiiskii inuu ku soo baxo haddaba wiilkan wareysiga dhiibay wuxuu yiri yiriisow dilkiisa waa lagu shiraa koobay nacam waa runtii qadar buu sheegay villa soomaaliya uu sheegay farmaajo uu sheegay faad yaasiin uu sheegay laakiin hal miduu ka booday sababtu uga boodayna ma ogi malaha ma isagaa damu jadiid ah damu jadiid in macnihi dilkaasi ay wax ku lahayd injineeriyiisow wuu inkirahe ma sheegin wuxuu ka tagay wiilka Nairobi waraysiga dhiibay macnihi dilka injineeriyiisow in damu jadiid ay ku lug lahaayeen kuwa kaleodhan wuu sababeeyey ma uusan sheegin ma isagaa damu jadiid ka tirsan anigu ma garanayo waayahay meesha ay damu jadiid ka soo geli karaan aan kuu sheegaa injineeriyiisow tiirarka nabad iyo nolol ugu waaweyn u ahaa damu jadiidna horey bay dhul u boobeen qandaraasyo badan bay shirkada la galeen sida sahan group hadda oo Nairobi fadhido oo xamar laga eriyey tusaalaha ugu dhow shirkadihii iyo qandaraasyadii ay damu jadiid ku jireen oo dhan gobolka Banaadir in laga fulin waayo ninka dhuunta ku dhagay injineer yiriisow ayuu ahaa ninka dhuunta u galay buriyey oo macnihii nabad iyo nolol ka tirsan damu jadiid baahi macnihii u horseeday yiriisow ahaa hadda ma fahmaysa waayahay codadkii Rooble loo soo diray ikraan tahliil markuu u doodayay waxaa lugta ay soo gashay dad waaweyn oo mucaaradka ka tirsan oo damu jadiid ah oo kiiskii ikraan tahliil waxaan dhihi lahaa kiiskii injineer yiriisow ah ayaa dhagihiisa lagu shubay Rooble waa marka uu gaabsanayo guddiga amniga ma lagu soo bandhigayo uu diidayo
oo laamaha amniga ha loo dhiibo, xeer ilaalinta ha loo dhiibo markuu ku waalanayo. Waxa weeye Faad Yaasiin ma layga farabixi waaye? Haa, annagu dilaabaanay, waxbaan dilna soo manhaa. Laakiin kuwii naga horreeyey iyo saaxiibada waxay faleen baan ummadda u soo bandhigaynaaba yahay, iyo adigaba haddii kale naga leexo. Meesha laba tuugaa joogta shabakado macnihii xamar wax ku dila oo damujadiid ah ayaa muuqaaladooda iyo codadkooda lasoo bandhigay oo la yidhi haddii aan naga leexan weydaan Rooble adii saaxiibadaada waxaan oo dhanaan soo bandhigaynaa, dilal badan oo dhacay. Marka sidaa awgeed wiilkan warka uu sheegayo 80% waa run, laakiin qodobada qaar hadda Kenya joogisay rabtaa. Wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe iyo Dali baa Soomaaliya badbaadinaya, yaa kuu sheegay? Axmed Madoobe iyo Dali inay Soomaaliya badbaadinayaan yaa kuu sheegay? Iyagaaba khatar ku haye ninka Kenyaatiga keenay oo geedihii eber ka dhigay geeda naar ah, dhuxushii gubay oo nabaadguur roobkii la waayay dhulkii barwaaqada ahaa, makaasaa barwaaqo u keenaya Soomaaliya badbaadinaya? Ninka ma arkaysa macnihii boosaaso imaaraad had joogta leh oo ku wareejiyey, makaasaa barwaaqo u keenaya Soomaaliya? Waa Dani. Marka saa awgeed somehow Kenya markaad joogtidna waxaa ku qasban tahay Kenya dadka ay wadatay inay ammaantid adiga, haddii kale ma sii joogaysa adigana. Laakiin macnihii waxa uu sheegayo 80% waa runtii, waana nin macnihii wax badan og waay, laakiin somehow dhan buu u janjeeraa. Marka qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Rooble ma cabsanaya? Haa, sababta uu ugu tegay Farmaajo waxa weeye xilliyada ugu dambeysa ee la iscuno waa hadda. Ibixiyow ibixi waaye hadda. Oo kale waxa weeye seefta ninkay marto mayga wuxuu dhahaa ay ka dhawi kariinka, waa xilliga la isreereebo waayebe. Nin walba oo macnihii qof walba khatar u arko macnihii xilliga la iscunayo waaye. Sababta macnihii Dani uu rabo in reer Diyaano uu u laayo maxay tahay? Kuraastaas inuu helo madaxweyne uu noqdo. Marka xilligan ay ka dhawi kariinka waaye. Intaas waa fahamtay. Marka Rooble ma Ilaahay dartiisu ula heshiinayaa haddana Farmaajo mar kale? Maya. Waxyaabo badan buu kula dhagay Villa Soomaaliya. Wuxuu kula dhagay sirdoonka markii dambe Faad Yaasiin macnihii loo eriyey. Wuxuu kula dhagay goobe waa tii loo dhiibay wasiir dowlaha, waa loo tanaasulay. Marka ku qabso ku qadin maydid shaxdii ahayd ayay isticmaalayeen Rooble iyo saaxiibadiisii Cabdibuuba iyo Xasan Sheikh mucaaradka isbaaristayaashii Damujadiid casharka ay u soo dhiibeen wuxuu ahaa ku qabso ku qadin maydid shaqadii Soomaali haddaan nahay 30 ugu dambeeyay aanu ku takhasusnay. Haddaba maadaama muddo fara badan heshiis uu la galay haddana uu ka baxay, ku qabso ku qadin maydid waxyaabo badan looga tanaasulay, lacag hadduu heli waayo marka buskudkii dhanaanaa xataa haddii la kontaroolay oo loo dayn waayo, Rooble waa gabadhii heestay waayo. Mar kale dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale walidiga shadaadiyo sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuuste haygu daaline samire dadadadadadada durraad dhiiranayda shalay diricisanayda maantana ku daabarto dambaa kuu run sheegtay. Derbigu soo taabtay markii dantaa u soo run sheegtay, dhaqaale wuu waayey, wax walba wuu waayey, waana musharax waana murashax hadday ogowya inuu madaxweyne noqdona wuu doonaya, yaa inuu madaxweyne noqdo u tartamana wuu doonaya. Marka ujeedadiisa heshiiska jilbaha uu Farmaajo qabsanayo waxa weeye munaafiqnimo waay, yaan lagu dilin, howlahaagana hoos ka wado, wax sii diyaarso, abaabuladaada wado. Marka ugu dambeysa ciyaarta marka ay final tahay musharax baan ahay. Saas waa ujeedadiisi. Ilaan haddii hadda culayska lagu sii hayo Rooble, farafaraintiisi ma awood badna, maamul goboleedyadiiba awoodda leh, badankoodna Farmaajay la jireen. Hadda ma fahmaysaa sidee buu u shukaansan karaa oo danihiisa ugu caashaqi karaa lafta gareen qoorqoor guudlaawe qadar guuleed reer xamar haddii uusan Farmaajo isku subaasalaaxin?
maaragtay naagaha qaar jeebsiibka markay samaynayaan waddamada qurbanacas markaa tagtid xabiibi ay ku dhahayaan dukaanka markaa kasoo baxaysid, lacagta intay kugu jirtaa ma ogtahay ama waxbay macnaha lacagaha waa soo sarifatay sida Ethiopia iyo Kenya, way isku kaa qaadee xabiibi, weligaa ma aadan arkin filinka, ma aadan daawan, waa afarta taawal iyo hamburgaa go'an, aqoon uma lihid, way is soo carfisay, shafkay kugu qaadqaadaysaa. Maxay u dan leedahay marka adigu haddii aad tahay nin maarkaysa macnihii xaaladiisu xaalatul xaal tahay, xabiibi marka lagu dhaho gacantana way kugu socotaa. Hadda ma fahmaysaa Rooble marka heshiiska Farmajo uu xabad ku qaadayo waxa weeye xabiibi idii naagihii afarta taawal iyo hambareega go'naa oo dukaamada qurbanacasta ragga markay Yurub ka yimaadaan isku qaadi jiray oo kale si lacagta ay uga siibtaan wey. Macnihi lafta gareen macnihi aan wax ka boobo ayoodan la ii jeedin qoorqoor macnihi saaxiibadaada aan macnihi jeebsiibo, laakiin marka hore adiga aan shaf kugu qaado maadaama aan kula sawiranahay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii way heshiiyeen, heshiiskiisi dan ayuu ku dhisan yahay. Laakiin qolada Villa Soomaaliya iyo Farmaajana way ogyihiin, marka waxay ogyihiin in xabad isku qaadistan ay tahay xabiibidii qurbanacasta naagihii dukaamada markaa kasoo baxdi macnihi shaf kugu qaadaya, haddii waxeeda ay kaala baxdana aysan ku aqaanin ay dhalo waa ay ku dhahaysa. Hadda ma fahmaysa haddii aysan kaa dan gaarina telefoonkaaga ii qor lambarkaaga ku dhahaysa, naagaan qabaa maya afara ilaahay kuu baneeyey. Daliilka degdega aayadda fiiriya, naag in naag lala guursado ogol ma jirto. Ma fahmtay dunidan guudkeeda, laakiin dan waay. Hadda ma fahmaysa afar allah kuu baneeyey ku leedahay telefoonka, qor adiga iska qor qor. Islaantaad haddaa u keentid aad tiraad islaantaydii waa tan kaalay maanta dharka u dhaq diyaar waay inta danteeda ay gaarayso, bikaas dan bay leedahay. Marka isku soo wada duub macnihi Rooble heshiiska uu rabo inuu la galo Farmaajo oo macnihi uu xabadka isugu qaadayo shafka igu camcami waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa, laakiin sheeko horaa tiri ama waa laga maqnaadaa loogu muuna yeeshaa ama he macnihi waa laga maqnaadaa oo madarkaba lama tago. Marka isku soo wada duub Rooble heshiiskiisu waa sidaasi. Hadda waa garateen baan u malaynaya, yaa ku adkaaday boosaaso iyo garowe ninka lagu magacaabo dani muxuu qorsheynayaa? Waa kuu sheegay, dani wuxuu qorsheynayaa dagaal kama dambaysa labaa u furan, ama inuu dego uu xilka iska casilo, ama inuu BSF uu burburiyo macnihii uu ku garaaco BM ciidamadana uu abaabulayaa, hubna carabahaas hadda way uga soo socdaan doomo. Laakiin ilaa hadda uu aamusan yahay, jawaab ma dhiibin, muxuu u dan leeyahay? Wuxuu leeyahay hadda wuu maaweelinayaa, wuxuu dhahaa isimadow aniga heshiisaan ogolahay, macnihii wixii aad soo goydaan boqoradaydaa tihiin, war idinkama diidaayo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa bahashaan ha layga kala yareeyo, si saraynta sharciga u shaqeeyo dekreetadii anigu aan xil kaga qaaday Maxamuud Diyaano macnihii ha ahaato, si aan qof kale hadhowdii xil aan uga qaadi karo. Suuxisuu kusii dhufanayaa inta dantiisu uu gaarayo dani. Laakiin hal qodob dani, hal qodob waa looga qaldan yahay. Qodobka ah dekreetada ciidamada inuu isagu bedeli karo qaadi karo, boqorada way uga qaldan yihiin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan qadka soo gelin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo wax idinku dari doona. Sheekh Qaasimow soo dhawow, maxaa ku dari lahay? Aadan waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kulligoodana waa salaamayaa dal iyo dibad jooga. Runtii aadan uu dhanka danay siyaasadda bari ka oloshay runtii reer Buurleen waxaan horey loo aragayaa hadda soo kusoo wajahay, laakiin siyaasaddu marba waa si. Runtii isimada waxay soo saareen awoodi isinimo. Ilaan Buurleen, Jubba Buurleen waxay ku dhisan tahay fikradda isimada, deganaasheeda iyo xaalu xeeladeeda.
dastuurkan wuxuu qorayaa in kama dambeynta go'aanada Puntland inay goynayaan isimada qodobkiisa labaad ama saddexaad. Marka danay waxyaabaha ay ku sameeyeen isimada inuusan asaga qaadan karin waa la ogyahay, laakiin ficiladu sameeyay iyo dagaalku ku sameeyay magaalada Boostaaso ayagoo ka tusaale qaadanayaan siday u dhowdahay ninkan si meesha looga saari lahaa maadaama uu rabshawado uu noqday waxyaabo badan dhibaato iskoor keenay. Marka isimada go'aanadooda waxay ku tusayaan aadanow in danay meesha laga rabin uusanna fulin karin, hase yeeshee xaq ma u leeyihin, xaq bay u leeyihin inta dalbadeen sida dalabka Boosaaso dekedda in dhaqaale ay ka helaan isimadu magaalada lama dhisaa la yiri qoondeynta ay ku soo qoran 17 inay helaan percentigaas xaqay u leeyihiin fursad ayaga ay heleen wey oo dekedda inaysan ayaga waxba ka haysanin kambaniga maxay ahayd shirkadda kale oo dekedda oo World Wall la yiraahdo oo Dubai iyadana in meesha laga saaro shacabka Soomaaliyeed inay maalgashtaan dekedda Boosaaso. Marka waxyaabahan oo dhan waa wax danay uusan mari karin, laakiin hase yeeshee aadanow danay si kastaba siyaasadda haddu ku wajahan wajagabax ayay ku tahay, marna ma fulin karo inuu iscasil maahane. Waxyaabaha hadda soo saareen Faroole iyo ninka la yiraahdo ra-iisul wasaariyaashii hore Cabdiweli iyo ina Cabdirashiid iyo way ku fishilmeen ayagana, si kastaba arrintan danay way ku fishalan. Sheekh Qasim, Rooble wuxuu la heshiiyey Farmajo heshiiskiisi intaan ka sheegaynay, adiga maxay kula tahay? Kolley sideedaba Rooble mar walbaba maskax kale ayaa bedeshay, waxaana la tusay nasri degdeg ah ama gargaar degdeg inuu helayo isbedel hadduu sameeyo waddanka dhan inuu la wareegayo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhaadhiciyey. Laakiin derbigu soo taabtay hadda asagaa wuxuu ku jiraa halis, wuxuu ugu jiraa cunaqabateenkii Maraykanku halis ugu jiraa xoolihiisii iyo wixii soo dhan cunaqabateen la saaro, waayo waqti gaaban baa la siiyey. Sidaas darteed wuu ku qasban yahay inuu la heshiiyo, waayo fursad kale ma haysto. Ninka anna hadda Soomaaliya oo dhanaa wadata xildhibaanadii, wasiiradii, maxay ahayd dowladdii meesha lagu wareejin lahaa dhan, ninkan inuu soo laabto dan badan ay ku arkeen sida containers mushaarkooda inuu containers noqdo, qabka dowladnimada la dhiso, waxyaabo badan baa ninkan laga arkay. Sidaas darteed inuu soo laabanayo way iska caddahay, waa musharaxiinta sababta ay ugu taagan yihiin. Marka Rooble mar walba uu ku qasban yahay Farmajo inuu dib ula midoobo oo si u badbaadi lahaa sida Saadiqo John loo badbaadiyey, aad ogeyd waa in maxkamadda adduunka la geeyey kadibna beri laga soo dhigay. Hadda waxaasoo dhan waa cilmi iyo aqli la isku daray waay. Marka wuu u baahan yahay aqliga iyo cilmiga uu ku biirin lahaa ninka la yiraahdo Farmajo si ugu badbaadi lahaa. Hataa hadduu asaga iyo Farmajo isla shaqeyn lahaayeen 40 maalmood sheegaysaa 20 maalmood gudahooda doorashadan ku dhici lahayd. Sababta ay tahayna waxaan u dhahay wax kale maaha qashqashaada waxa waday isteediyada iyo waxay ahaayeen nimankan ma aragtay isku sheegay kursadoonka labadan, marka intaba markaan ma soo geli karaan isteediyada, hadal ma soo celin karaan sida Dani iyo Axmed Madoobe, ilaan 4 casha la qabtay, cidii ka hor imaatana waa loo jeedaa. Marka asaga hadda halis uu ku jiraa. Waay Sheekh Qasim, waa soo koobaynaa adoo raalli ah. Haddaan ku weydiiyo, guddiga doorashada waxay doorteen heer federaal fiit gudoomiye Muuse Geele oo majeerteen ah sidaan rajaynahay, seed warka oo Dani wata, ninkaasi Dani baa wata. Dani wuu wataa, laakiin maadaama aan maqlaynin odayna uu yahay oo labada garabna loo malay inuu la wada shaqeeyo, waayo asaga naftiisa hal garab uma janjeeri karo. Faraha lagu taagaya isla markii waa la casilaya ama meesha waa laga qaadaya oo bahasha waa la isku haystaa, waxbaa laga gudbinaya. Mucaaradka naftirkooda waxay la safteen Farmajo, haddaad ogtahay, haddii kale dhanka doorashada dhankaanay soo jireen oo waxaa ku maslaxada ugu jirtay kulligooda xiirana ninka la yiraahdo
oo koonfur galbeed ka soo jeeday maadaama bahasha 4.5 ay ahayd gadoomiyihii horena reer budleen ahaa horta saasa asiga u helay looga eexday si kastaba ha noqotee laakiin asiga haduu sii eexdo oo dhanka kale u eexdo hataa nimanka waxaa isha ku haya oo mucaaradka waayo mucaaradku damac siyaasadeed ayaa soo galay marna ma ogolaanayaan ayaga naftirkooda danay waayo danay way kasoo horjeedaan mucaaradku way mucaaradka laakiin way u hambalyeynayeen maanta hambalyadooda baxaysay haddii aan ku weydiiyo marka maamul goboleedka isagana guddi buu leeyahay guddiga maamul goboleedka iyo midkan macnihii federaalka midkeeba xoog badan saad sheegtay ninka la yiraahdo aadanow nimanka oo fiiga la yiraahdo oo federaalka iyo nimanka esta la yiraahdo oo state ay u taagan tahay labadan guddiga esta ama state maxay ahayd ayaa shaqaynaya oo nimanka iyaga ah sideedaba doorashada waxaa xaq u leh stateka ayaa xaq u leh federaalka shaqo kuma laha federaalka iyagu waa maxkamad shaqo marba kuma laha waxa soo xulaya waa ayaga kadib markii inta la imaado iyo wixii dhibaato loo arkay ayay xalinayaan guddiga xalinta oo kale laakiin kuraasta macnihii kursi la doortay laguma noqon karaa la yidhi heshiiskii Rooble iyo maamul goboleedyada ka macnihii soo awooda guddigan inuu wiiqaso lagama yaabo hadda guddiga stateka ama esta awood buuxday u haystaan soo xulashada kuraasta wax waa laga sheegi karaa laakiin kuwa federaalka ayagu waxa waaye qalqaalinta iyo dadka soo baxayo iyo dabajooga iyo maxay ahayd si rogola inay u dhacdo intaas waaye hataa weliba hadda waxaa la yidhi afasiyoniya la geynaya dadka la dooranaya waa in meesha kulli lagu soo wada xareeya taas waxay xaqiijinaysaa in ma aragta isla wada shaqeeyaan mar haddii wada shaqeyn la-aan ay dhacdo waxaa imaanaya faragelin dood hadday dhacdana hadda waxaa cunuqabateen iyo dhibaato lagu soo rogayaa gadoomiyaha guddiga iyo ra-iisul wasaaraha dadkiisa iyo xulafadiisa iyo isteediyada marka nin kasta wuu is ilaalinaya way Rooble waxaan dhihi lahaa waa musharax laakiin waxaan rabaa banaanbax baa jiray waa la baajiyey cumar finish iyo cali yare ayaa baajiyey haddana banaanbax kaley doonayaan qolyihii mucaaradka ahaa horta haddii la heshiiyey oo doorasho lagu heshiiyey maxaa loo banaanbixi waa qodob midda labaad banaanbax ma la dhigi karaa wasiirka amniga amar ma ku siin karaa guddoomiyaha gobolka in banaanbaxa qasab ay tahay in la dhigo mise sida maamul goboleedyada kale warqadda uu qoray wasiirka amniga aanay uga shaqaynaynin oo kaley la mid tahay gobolka banaadirna gobolka banaadir sharci ahaan wasiirka amniga gobolka banaadir iyo gobolka maxay ahayd stateka budleyn jubbaleyn iyo soomaa koonfur galbeed iyo gobolka banaadir way u siman yihiin isku sii waaye oo macnaheedu way u siman yihiin markaan ku leeyahay warqad asiga kasoo baxday toos uma shaqaynayso asiga waxaa laga rabaa warqad stateka kasoo baxday inay u soo gudubto oo la yidhaahdo intaas intaasaan rabnay uu saxiixo laakiin inuu warqad asiga amar bixiyo fuliya yiraahdo ma aha asiga bahashu siyaasadda marba dhinac bay u soconaysaa asiga fuliyihii ayuu noqonayaa hadda wasiirka warqadda oo lasoo gooyey ayaa waxaan rabaa wixiina qabsada inuu yiraahdo laakiin inuu warqad qoro uu yiraahdo waxaan qabta asiga ma laha asiga wuxuu lahaa haddoo kale wixiina qabsada waa idinku raacay waayo warqadda hoosay kasoo bilaabanaysaa brogseska waxay soo maraysaa degmada waxay soo maraysaa gobolka gobolka waxay isku soo raacaan inuu qaranka ku dhuftay ahayd laakiin inuu wax gobolka soo marin oo degmada soo marin gobolka soo marin waxaan ka wadaa cumar finish soo marin inuu asaga kor ka keeno magaaladu waxaa rabtaan ku qabsada shacabka yiraahdo qalad waay wasaaradda arrimaha gudaha bulshada ayadaa mas-uulka amniga gadoomiyaha amniga bulshada mas-uulkaa sida caliyara cale waxaa mas-uul ka sii ah cumar finish isaga meesha ugu saraysa ahayd oo inuu yiraahdo wixiina qabsada marka asiga si bilcagsi u shaqay mas-uuliyiinta gobolka banaadir waxay leeyihiin nimayo mudaaraad haddaad rabtaan ka qaata warqadda fasaxaa amniga wasiirka amniga kadibna baydhabo iyo gobollada ku mudaaraada saasay taagan yihiin culayskana laga qaado
هادي مربو وزيركا امنيغا ابودا اسبري لان ابودا اسيغل لهين ايو استعمال ايا لان باور كيس ووسر ايا لكن باور كاغ واحا جرتا باور كاغ ادو سر ايا دين واحا اديغا ادن تابان كارين مثلا بدا واحا كجر اللي باح باداد مدلا يرادو كالون يربا جرتا علوشي ساكتي سعون ايا او اسيغل نولان ايا مرن معوني كارو وايا مقار ايا علوشي سوستي سو كجرا مركا اسيغا و وهو أبود سري أهيد أبودان هوسيو حبسي هذا إيو استديا هوس دجمين كشغل كملا أمرك وما بحنكره مسألة هذا دجمدة قدومية دجمدة أك وين إنه بتجليا وعلى قلة تشنكره لكن هدو ديدان عمر فنش وديدو أو وين يلغد البضي ديدو كدو أسيج أبود ودل صار كره وعودي كره مدي كرتان أنا أمري لكن إن أمرك أسيج كسر بلوده أو إسكا أويرة أنا أمري كوبا هوسي ما عندي كران مدي كرو لكن أسيج وحبي كري كوبا هوسي مركز سوديان ودي كري ما عندي كران أنا هذا أمرك ولا عمل دور صاري أو قدام بنتي شيخ قاسم وحن ربعنا كويدي لبس سؤال أو حل إسكوا بنام بحه هذا أو عمر فين الشيء دي ديهين معارض كنا يدون يان ملدي كرا جواب جابن إسي مدة لبعض دور شدن مقبسو ميسا أو مسوق جب جبوب ميسا وقت اللي لو ترى قري رأيك هذا لو دور شدن هذا صعطة وحكت ير نجح ير له دو قالوا إلين دور شوين واحد يرتاي بور هذا إما تطلعه جد بكري بور تلاتنا كري ها بور هذا كور إما تتبور توال بربري كري أو وال تلافسن كري لكن هذا دورشة لغة في فدرالكا أو هجامين أيو روبل هذا نجح ير للوك توقال ويقدومي سجاري ما صعن كرو مرك مرول بحالس وحيوتاي هذا جد للسكو خلافه أما كرسي للسكو خلافه قد كي كب حيان أفرتن كي مال مدور لمعنى يا ساسة بما عرفتي دورشة كبر بورتي مرك ودورشو وغتر بدن وغدو إني غفصانتو وغدو هادن إني فشلانتو لابد ويغدو ده إني غفصانتي ودو دهي هادي لوضا شاقيو إني فشلانتي ودو دهي هادي لوضا شاقين وايو ودقيقة يكون فشل ميسا هل كرسي لغو مرمي يكون فلانتا فشل كيدبا لن هل كرسي لغو مرمي أيا فشل كيدو بلنا بحا مقبسوما يا معارك بلنا بحا إي ربان محيطا يورتا مقبسوما يا سيادي عمر فين الشي ديديين ما قبسو ما يبنان بحاس وحو نقونا يا فشل كدورشدو كمد نقونا يابا سوابتو اقو مد نقونا يا وحو يبنان بحاس هدي اللي صوبحو قدوميان ديدن يهي ايقان صوبحان وحال اقيا با اسوي دار سيحبت اني دادو سيدك الان مغلاي احمدو ننك ليرا اذنو وحاهد اسكود عيبا مغلاي ننك ليرا اذو محوها ننك ليرا محوها عبد الرحمن عبد الشكور iyo waxa isku dhacay codwaa ininku aha ma aqaan een hub aruursay ku jiraan si waxyaabahan qashqashaad u dhacdo marka een doorashadan banaanbaxaas ka mid ah fishilkaas ka mid ah in doorashada fishilinto banaanbaxaas ka mid ah hadduu banaanbaxaas qabsoomo doorashada saasay ku fishilanta waay nimankan doorasho banaanbaxooda ma hadlay haday doorashada fishilinto yaa faa'iido qaba yaa khasaare qaba labada dhinac marka aan ka iimaano shacabka Soomaaliyeed معارضك محافظ يا قصارى قبى يا فائدة قبى. روب لا قصارى قبى لكن معارضك فائدة قبى وايو اللي جددوا ذا نبع يجي هنا دور شق بصنطه مرة من معارضك. لا درت هذا مر الله مر كيف في شلنته. سبب تم فرماجو من إنه صوغ على مرة وان ترتنكا ما دام الدور الشذا قب سو ميسو فرماجو صوغ عليا وحي وجدان إنه صوغ عليا وجدان سنذرت هذا وحي روان أي كدور بدايان إنه في شلون تدور الشذا سيادو وقت جا إما أنا يو شغو كمل عيا ما فيرين عيان مريكان ها قب صدا ميشا أفريكان ها قب صدا ها ميل ميل شيل روان له هذا عيا فائدة وحوا إنه في شلون تدور الشذا ورا الله سبحان تدفق بروت المامي أبو أولاء أو مظاهراتك نك اللي يراد تدفق قصارى روبل وجود توام حي فشل كدور شذا روبل هذا أنت لايد مضي وكسر بحواي حلك لايد مضي ماشي الله كاري أي واحد دور شذا إن
inuu dardargeliyo mar hadduu doorashadan uu qaban waayey macnaheedu wuu fashilmay hoggaankii ku fashilmay wasiiradii iscasilaya dowladdii waxaa la wareegayaa baarlamaankii hore kadibna waxay sii noqonaysaa madaxweynihii hore waqti loogu daro saas loo socdo markaas dood iyo qaylo imaatay iyo weliba banaanbaxyo kale ay continuous noqdaan kadibna wixii maraykan fargelin iyo ay imaato kadibna la ogaado Rooble inuu waxba qaban karin ee uu rabo keliya madaxtinimo iyo faan iyo maxay ahayd anaa wax asilay iyo anaa wax magacaabay Rooble hadda sababta Farmajo u leeshiinay waxa weeye afartankan casho ee loo qabtay inuusan ku fashilmin cadaadiska isagu saaray saasaan u fahmay aad iyo aad hadduu hadda asaga Farmajo uu la shaqeeyo bahashaana way soconaysaa waxay ku soconaysaa fursad uma helayaan mucaaradka dulduleel ma helayaan ilan habeenkay u sheekaynayaan marka sheekh shariif sheekh axmed wuxuu yidhi kalaamulleyl maa yamshi binnahaar hadalkii habeenkii maalintii ma soconayo habeenka waxay ugu sheekeeyaan maalintii ma socosiin karaan sidaas darteeda fishilaa ku imaanay ugu dambayntii waxaanu maqalnaa haddaan nahay ummadda soomaaliyeed musharaxiinta musharax hebel laakiin annaga hadda ilaa hadda waxaan ognahay Farmajo inuusan musharax waaye aan la dhihi karin midooga musharaxiinta inaan la dhihi karin iyaguna ilaan qofka marka musharax loogu yeerayo shuruud buu leeyahay goormay musharaxiin noqon karaan aadana waxay musharax noqon karaan guddigaana hadda marka la doorto guddiga doorashooyinka shahaadooyin bay bixin doonaan ninkay shahaadooyinkaas siiyaan baa musharax noqonayo waqtiga markay xadidaan shahaadooyina la bixinaa madaxweynayaasha ninkii marka way og yihiin midowga musharaxiinta shahaadooyin ma helayaanba ugu yaraan waa dembiiliyaal marka waa in shahaado la bixiyaa shahaadadaasoo la bixinin cid musharaxa ma jirto walaa madaxweyne walaa mucaarid musharax hadda ma jiro aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal kaasi waxa uu ahaa sheekh qaasim sheekh saalax guddoomiyaha golaha culimaaddiinka mainland soomaaliyeed oo istuuriyaha SMC qaybtiisii faallada siyaasadda sara sabaynaysa ee soomaaliya ka qaadanayay walaalayaal waxaanu ka hadlaynay heshiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble iyo kiligii taliye maxamed cabdillaahi Farmajo 8:40 saacadood ee ugu dambeeyey waxaana rajaynaynaa hadda waad fahamsantihiin sababta Rooble uu codsaday inuu la heshiiyo Farmajo isagoo ka cararaya maadaama derbiga uu soo taabtay doorashadan oo ilaa iyo Washington laga fiirsanayo inuu ku fashilmo diida uu diidan yahay haddii Farmajo aanu la shaqeynna uu ku adkayn karo maamul goboleedyada la saaxiibka Farmajo ay ku adkayn karaan oo Rooble fashilkiisi bannaanka uu imaan karo marka sidaa awgeed ra-iisul wasaaruhu maxamed cabdillaahi Farmajo ayuu la heshiiyey Farmajona wuu ogyahay heshiisyo badan inuu la galay Rooble laakiin uga baxay oo macnihii uu isbedelay laakiin doorashadaasi wado ayaa lagu heshiiyey ilaa iyo hadda Rooblena uu xalay iyo habeen oo dhan jilbaha Farmajo uu ugu dheganaa qofka ugu dambeeya siin doonaa kadib ma arkayse musharaxnimada Rooble halo 2 daqiiqo maxaa ku dari lahayd adiga waan ku darayaa horta ninkaa la doortay waa u jeednaa guddiga qoladan la yiraahdo seat wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ee maqlaysid waa lagu maqlayaa 2 daqiiqo ka badan ma haysatid hadalkiis daba dhigo adoo raalli ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo seat waxay qaateen shaqadii fiit lahayd waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo seat ba qaatay waxaa ku soo haray guddigan doorashada ninka guddoomiyaha looga dhigay marka guddigan doorashada ninka guddoomiyaha looga dhigay iyo Rooble intuba waa in ay dhexdhexaad noqdaan oo qolyaha musharaxiinta iyo Farmajada dhexdhexaad u noqdaan haddii aysan dhexdhexaad noqon waxaa loo garhelayaa dhexdhexaad ma tihid kanaad ku samaysay waxaan kana waxaan u samaynaysaa marka taas kuma dhacaan waa inuu dhexdhexaad noqdaa waana ku qasban yahay shaqadana waxaa iska leh inteeda badan seat baa iska leh ma garata ku soco aad iyo aad haa marka waxaan moodan way go'aye marka wax weyn ma ahan waxaan waa iska caadi doorashadana way qabanayaan haddii qaban waayaan
waxay dhisayaan guddi doorasho madaxweyne ay baarlamaanka soo dhex saarayaan. Marka guddigaasi guddoomiyaha cusub markuu soo saaro, shaqadaasi loo wakiisho oo ummadda ay wada ogtahay, iyaga ayaa shahaadada dhiibaya. Marka shuruuday keeni doonaan, qofka siduu u tartamayay sheegi doonaan, markaasaa madaxweyne macnihii hebel hebel wuxuu u taagan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Marka ay bilaabanayso waa ka qofkii shahaado la siiyo ayaa markaasi musharaxa. Qofka marka wuxuu ku dhawaaqayaa inuu musharax yahay. Marka xafladaha markaasaad arkaysaan, hadday tahay Muqdisho iyo goboladaba, Farmaajona markaasaad arki doontaan howlka intuu soo istaago murashaxaan ahay uu ku dhawaaqa, Rooblena markaasu macnihii ku dhawaaqa. Laakiin ka hor qof walba wuxuu rabaa inuu wax soo qaso, ilaan xildhibaanadii macnihii lagu soo bixi lahaa waa inay horta meesha yimaadaan Soomaan. Now nin kasta oo madaxweyne noqon lahaa, hadduu yahay Farmaajo oo hadduu yahay macnihii Rooble oo ugu weyn, qof walba hadda waxbuu qasaa, waxbuu kasbanaa, waxbuu soo qasaa xildhibaano dooro wax qas. Marka last minute-ka ugu dambeeya, Rooble musharax waaye, haddaan kuu sheegaya, hadduusan isbeddel ku imaanin. Marka guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, guddigaasi marka lasoo saaray xafladiisaad arkaysaan, Farmaajona la kadaalika, kuwaan hadda midooga musharaxiintaana dhahaya looguma yeeri karo, waa xaaraan, ayay cawslafac iyo butaaco boylo oo canjeelada dubaysa oo raadiyaha ganta jaban le wadata iyo adinka iyo iyaga waad u siman tihiin. Adinka waa musharaxiinaa tihiin, maxaa waxba isma dhaantaan? Hadda ma fahmaysaa? Yersinka la jira geela iyo lo'da ee baadiyaha abataqa gunteeda jooga ya iyo kan raaskaambooni macnihii libaaxa ku bursanaya iyo kan baydhabo jooga iyo islaanta yaanyishiishiida xamar ku goobaysa iyo xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo Rooble iyo Farmaajo hadda way u siman yihiin musharaxnimada. Ma ahan musharaxiin, laakiin maalinta shahaadada qofkii shahaadada qaata, shahaadadana shuruudo badan, lacaga in la shubo iyo shuruudo badan waa. Nimankan aad u jeedaanna badankood wasiir ama xildhibaanay raadinayaan, kuwaan hadda qaylinaya inta badan. Nin kabaasati madaxweynimo u ordaaya ma jiro, nin Farmaajo bedelayana meeshaan ma joogo ilaa hadda, macnihii la waastayn kara. Iyagu Farmaajo inuusan la tartamin bay doonayaan, kadibna ay ummadda ku dheeldheelaan. Farmaajo way ka baqayaan, maba tartami karo ama dalka ha fashilba. Sababta ay u leeyihin waxaa weeye, ninkan doorasho walba hadduu galo waxay aaminsan yihiin qaybka Allaah og, ilaahay inay ku kalsoonaadaan waa kursiga Allaah dhiiba. Farmaajo inuu kaga adkaanayo iyagu aaminsan yihiin. Maxaa loo ordaya marka? Waxaa loo ordayaa dalkan 4 sano ciidamaa la dhisay Soomaan, baddii waa la xukumay. For the next 4 years, 4 sano ee soo socota, Farmaajo hadduu soo noqdo wuu xididaysan doonaa. 4 sano markuu dhammaystana saaxiibadiisu uga kici doonaa, iyagoo shidaalkay qandaraasiya ka haysta, iyagoo dunidii oo dhan la wareegay, iyagoo macnihii dibaddii oo dhan macnihii xafiisyada waaweyn macnihii fiilooyinka soo xirxidhay, lagama kicin karo 30 sano hadda soo socota. Macnihii isaga hadduu ka dhago saaxiibadiisi isla nabad iyo nolol, nin aa imaanaya dagaalka ugu weyn horta meeshaas waa. Nimankaana macnihii meel xabad ay kasoo dhacayso waa Villa Soomaaliya. Sababta ay ugu ordaayaan waxaa weeye, xoolihii ay dhaceenna inaan lagu maxkamadaynin hadday meesha qabsadaan iyo legacy-ga iyaga haysta. Sidoo kale in Sacuudiga iyo Imaaraadka ya oo iyaguna ku loolamaaya hadhowdii ma arkaysee macnihii inay u shaqaaleeyaan, shaqaale u noqdaan, waxa la isku hayo waa intaas. Marka next 4 years haddii Farmaajo uu soo noqdo, 4 sano hadduu ciidamadii diyaarsaday, ilan iyagu intay ku ordaayeen muufo, isagana ciidan uu diyaarinayo. One man one vote marka la fulinayo, xitaa awood in lagu fuliyay u baahan tahay. Sababta ciidamada u dhisaya waxaa weeye capacity, macnihii ciidamada amniga inay sugaan gobollada ay macnihii ood qaadaan, ood qaadidaa lahaa, ciidana loo baahan yahay. One man one vote layskama fulin karo, waa in awood lagu marsiiyaa, amni waa in la sugaa. Soomaan hadhow marka xisbiyadii wixii markay yimaadaanna, nin shirkadahan shidaalka iyo ooliyadan waxaanoo dhan heshiis la galay tiim meesha fadhiya,
loogama adkaan karo one man one vote-na dhaqaalo waalan bay ku harqinayaan gobollada xisbiyada. Marka sidaa awgeed waxaa loo dig iyo dam leeyahay waa sidaa. Haddii ninkan uu soo noqdana guryihii la dhacay, hantidii la dhacay, isaga isma arkaysaan maxkamad ayuu keenayaa qof walba. Nin sharciga ka weyn ma lahan ani guri maan leeyahay ha laygu qabsado. Ninkii guri dad haystaa iska dhiibo, waxa laga xararay waa intaas. Marka walaalayaal, ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble waa musharax heshiiskiisana meeshaasuu ku qotamaa. Maxamed cabdillaahi farmaajo ayuu jilbaha qabsaday. Sababtuu u qabsadayna waan kuu sheegay, hadda inaan kuu fasiraa uma baahnid. Haddaba waxaanu daari doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo heestii caanka baxday oo ra-iisul wasaaraha nafsadiisii loo qaaday oo sharafta badnayd. Ra-iisul wasaaraha hadda aad buu u sharaf badan yahay, waad ogtihiin anigu waa ka soo horjeedaa in maxamed xuseen Rooble la aflagaadeeyo, laakiin waa nin hunguri qaaday uun macnihi buskud diiq ah saf u galay moos baasta bakaroni macnihii uu ka badin waayey. Marka heestiisaan u saaraynaa, heestaasi waxaa qaaday ma arkayse loo qaaday ra-iisul wasaaraha muufo. Muufadii waan dhegaysanay, ra-iisul wasaaraha heestii loo saaray muufada kolley iyo kolleyba waa dhegaysateen. Waxaan rabnaa marka haddii Rooble uu ku fashilmo waxay noqonaysaa arrintu inay noqoto military. Ilaahay
urugii awoodi umutimaga insidaasi kamihna itiya gasiyal mamano maragi hami Mishari mishari lamba Moral yabane Imanshu Sugunga lena Military imanje Sugunga lena Gasiyal mamano Maragi hami Mishari mishari lamba Moral yabane Imansho Sugunga lena Military imanje Sugunga lena مسؤول داعته نقدو داعته نقدو ايقو عاسمي عروتي اونو برني اني بالكالي جيني من تريقا كوروجنو تكي كما مولو ارباد يهور مارك ديرسيو مسؤول داعته نقدو Alankai mapaila yayo Amarki madidai namadidayo Alankai alankai mapaila yayo Amarki madidai namadidayo Kai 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 alankai mapaila yayo Amarki madidai namadidayo